جمهوريه سومالان ايا حرنت غودا قدراسيده قران كوسوان بدغاي مشاريع كلا دوون كواسي او اي غودا قدراسيده قران كسومالان او قبانيان شركدو شن iyo sadda shirkadood gaaraya oo ku tartamaya mashaariicdaasi mashaariicdan oo kala ah qandaraaska dhismaha xafiiska kaluumeysiga ee degmada Meydhi qandaraaska biyo balaarinta degmada Cirgaabo qandaraaska dhismaha degmada Dabalweyne ee degmada Laascale ee Dacarburo iyo qalab casri ah oo Britina oo loo doonayo isla markaasina daabici doona hantida maguurtida ee dawladda waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gudda qandaraasida qaranka Soomaaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha gudda qandaraasida qaranka Soomaaliland gudoomiyaha ku xigeenka agaasimaha guud ee guddaasi shirkadaha ku tartamaya komishinerada gudda qandaraasida qaranka iyo shaqaalaha guddaasi ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha gudda qandaraasida qaranka Soomaaliland oo halkaasii iba furay kulankaasi waxa kale isaguna halkaasii hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha ku xigeenka gudda qandaraasida qaranka Soomaaliland Cabdi Axiis ka warbixiyay mashaariicdan iyo qalabka casriga ah ee loo doonayo iyo qalabkaasi casriga ah ee hubi doona hantida maguurtada ee dawladda gudoomiyaha gudda qandaraasida